bismillaahi raxmaan iraxiim maantaoo ay tahay maalin khamiisa taariikhdan ay ku beegan tahay bisha agoost sanadka waxaan war-saxaafadeedkan u qabanaynaa inaan bulshada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka banaadir ugu warbixinno dhacdo xanuun badneed oo runtii xalay ka dhacday aagarka suuqa bakaaraha ee degmada howlwadaag taasi oo ahayd in guryo halkaasi ku yaala uu burburay ama soo dumay taana ay e geysatay dhibaato isugu jirtaa dhimasho iyo dhaawac abaarihii saqdii dhexe ee xalay waxaa soo dumay guri ka kooban sideed biyaano ah asigoona kusoo kordumay guri kale oo afar biyaano ahaa oo dhismo ku socday sidoo kalena gurigaasi uu kusii duldumay guri kale oo ay degnaayeen qoys soomaaliyeed dhacdadaasi markay dhacaysay waxaa durbaba ku baxay maamulka degmada howlwadaag ee gobolka banaadir iyo sidoo kale waaxda gurmadka deg dega ah ee dowladda hoose ee xamar waxay halkaasi ka badbaadiyeen caruur iyo waayeello gurigaasi ku jiray balse nasiib darro waxaa halkaasi ku nafwaayay allaha u naxariistay hooyo soomaaliyeed iyo gabadheeda oo aan kaga tacsiyeyneyno dhammaan hoyska iyo ehelada ay ka baxeen marxuumiintaasi gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa saake halkaasi gaaray si uu bulshada ula qeybsado dhacdadaasi xanuunka badnayd dhibaatadii soo gaartay dadkii hantida ku basbeela halkaasi hantidoodii ku waayey iyo kuwii ku nafwaayeba inuu markaasi u tacsiyeeyo wuxuuna tacsi u dirayaa dhammaan qoyska qaraabada ehlada ay ka geeriyoodeen marxuumiintaasi halkaasi ku nafwaaya guddoomiyaha waxa uu durbadiiba magacaabay ama u xil saaray halkaasi guddi warbixin dhammaystiran ka keena qaabka dhismahaasi u socday cidda dhismahaasi waday injineerada ahaa qality controlk halkaasi qalityga dhismaha sida uu ahaa isla markiina waxa ay guddigaasi kasoo warbixiyeen injineeradii halkaasi dhisay waxaana hadda xiran oo gacanta lagu hayaa oo saldhiga degmada howlwadaag ku xiran afar injineer oo labada guri ee dumistu bilaabay iyagu eedhisaya ama gacanta ku haya ama hore bau dhisay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duuqa magaalada muqdisho wuxuu ballan qaadayaa in qof soomaaliyeed ama muwaadin soomaaliyeed oo naf waayay oo dhiiggiisii daatay inaanan laisaga hari doonin dhiigiisa qaabka uu ku daatay islamarkaana qof waliba uu heli doono cadaalad sidaa daraadeed guddiga waxay hadda soo gudbiyeen warbixinna hordhaca iyadoona laga sugayo warbixin dhamaystiran dadka hadda xiranae injineerada ahna sharciga lala tiigsan doono gudoomiyaha gobolka banaadirna wuxuu ballanqaadayaa in marka ay soo dhamaystirto warbixintaasi lasoo dhamaystira kadib bulshada uu usoo bandhigi doono iyadoona sidoo kale lasoo saari doono habraacyo ku aadan injineerada iyo shirkadaha dhismooyinka ka fuliya gobolkan banaadir ee magaalada muqdisho ay mari doonaan hadda wixii ka dambeeya si aysan usoo noqnoqonin dhibaatada guryaha duma ee dhibaatada xooggan ka soo gaara bulshada soomaaliyeed haddii ahaan lahayd inay naftooda ku waayaan ama hantidoodai ay ku burburaan islamarkaana la hela cid mas-uuliyaddaasi qaada si markaasi loo hela cid mas-uuliyadda qaada waxaa la soo saari doonaa habraacyo cidda hadda ee ku lugta leh ama fulinaysay ama fulisay dhismihii hadda burburka ku yimidna gacanta ayaa lagu hayaa sharciga ayaana lala tigsan doonaa marka warbixinta lasoo dhamaystirana bulshada ayaana usoo bandhigi doonaa mar kale guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho wuxuu tacsi u dirayaa qoyska ehelada iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen muwaadiniintaasi soomaaliyeed kuwii hantidooda meeshaasi ku beeleyna sidoo kale tacsi ayuu u dirayaa asigoona la soo wadaagi doono bulshada soomaaliyeed markay soo dhamaystirto warbixinta guud iyo habraacida la raaci doono insha allah